xafladani lagu soo gabagabeynayo tartan aqooneedkii bishii ramadaan dhexmaray tartamayaasha xaafadaha degmooyinka bulaburta iyo beledweyne ee gobolka iiraan ee lagu qabtay magaalada beledweyne. Waxay soo qabanqaabiyeen maamulka idaacadda hiiraweyn oo ah idaacadda baahisay tartan aqooneedkii bishii ramadaan. waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka hiiraan kan degmada beledweyne, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hirshabeelle, aqoonyahanno iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada beledweyne. sanadkani waxaa kaalinta koowaad galay tartamayaasha xaafadda oktoobar ee degmada bulaburte, halka kaalinta labaadna ay galeen tartamayaasha xaafadda buundaweyn ee magaalada beledweyne, iyadoona abaalmarino la guddoonsiiyey kooxihii galay kaalimaha koowaad iyo labaad intaba. ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlay islamarkaana daafuray gudoomiyaha guddiga tartan aqooneedkii bishii ramadaan ustaad cabdinaasir oo ka sheekeeyey qaabka uu tartankaasi u dhacay. tartanka marka haddii aan usoo laabto, waxa aan u qabannay 12 xaafadood oo kala duwan, 12-kaas xaafadood oo ka kala tirsan degmooyinka buulaburte iyo beledweyne. runtii tartanka wuxuu ahaa tartan is-arag ah. 12-kii koox waxaa soo baxday 8 koox, 4 kooxood ayaa hartay. wareeggii koowaad 4 koox ayaa ku hartay, wareegga labaad ayaa loo gudbay, sidoo kale haddana 4 ayaa hartay, 4 ayaa soo baxday. ugu dambeyn gabagabadii guntii waxaa halkaa isku soo haray 2 kooxood ama 2 xaafadood oo kale ahaa, xaafadda buundaweyn B iyo sidoo kale xaafadda Oktoobar oo ka tirsan buulaburte. gabagabadii guusha waxa ay raacday xaafadda Oktoobar oo ka tirsan degmada buulaburte. xaafadda Oktoobar waan u hambalyeynaya ugu horeyn anoo ku hadlaya magaca guddiga tartan aqooneedka bishii tagtay ee barakeysnada ee ramadaan. waxaan leeyahay hambalyo. sidoo kale waxaa goobta hadallo isugu jira dardaaran iyo hambalyo ka soo jeediyey gudoomiyaha maamulka degmada beledweyne maxamed cismaan cabdi khalaafo, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka iiraan maxamed cabdulaahi buraale, iyo qaar ka mid ah marti sharafta ka qayb galay munaasabadaasi. weliba xafladdan way ka qiimo badan tahay maadaama ay maamulka ka qayb qaateen taabagelinteeda. waxay aad ugu weyn tahay xafladii hore, juhdi badan aa la geliyay, runtii maamulka uga mahadcelinaynaa si wanaagsan ay garab noo siiyeen. mar hore erina ku ahaan jirna, laakiin runtii waxaa muuqato si wanaagsan inay uga qayb qaateen. waxaan u mahadcelinayaa xaafaddii ku guulaysatay ee buulburta ka socotay Oktoobar, sidoo kale xaafadda buundaweyn ee kaalinta labaad gashay ee beledweyn, ayadana waa ugu mahadcelinayaa. soo dhawaada war badan ma jiro. waxaan meesha ugu mahadinayaa ereysugaha hiiraweyn oo barnaamijka soo qabanqaabiyey dhalinyarada isku guulaysatana waa u mahadcelinayaa. dadka hadday wax bartaan wax badanaa xiro. waxaan si gaara uxusan doonaa oo tallaabadii laga qaadan aad arki doontaan hiiraweyn oo mar kastaba garab taagan 6 sano ayaa socotaa tartanka, oo waqti kasta garab taagan inay tawiyaan oo dadaalaan oo gaarsiiyaan maqal dheer iyo mid gaabanba iyo muuqaal intaba. waxaan leenahay abaalmarin gaar ah, shahaadooyin gaar ahay lahaan doonta insha allahu tacaala. gudoomiyaha idaacadda hiiraweyn oo ka mid a idaacadaha koolagala gobolka iiraan islamarkaana baahisay tartan aqooneedkii bishii ramadaan dhex maray xaafadaha degmooyinka beledweyne iyo buulaburte ee gobolka iiraan maxamed cismaan makaraan ayaa u mahadceliyey qof waliba oo kaalin ka geysatay qabsoomidda ama taabagelinta tartan aqooneedkaasi iyo kuwii ku guulaystay intaba. bacdusalaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gudoomiyaha, anaan u mahadceliyo maamulka gobolka oo dhan. waxaan farxadda la wadaagayaa kooxihii tartamay ee ku tartamay aqoonta, waxaana sidoo kale soo dhaweynayaa wax kasta oo ku saabsan horumarka iyo aqoonta, in annaga nafteena iyo maalkeena aan u hurno, idinkana hadda garab gashaan. intaa kadib waxaan rabaa inaan gudoomiyaha gobolka hiiraan cabdulaahi axmed maalin sufurow aan ugu mahadceliyo si ka duwan sida dadka halkan jooga. gudoomiyaha iyo maamulkiisu waxay barbar istaageen barnaamijka tartan aqooneedka ee bisha barakeysan ee ramadaan sida aad la socotaan 6 sano soo socday. gudoomiyaha gobolka iiraan cabdulaahi axmed maalin sufuro oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa u hambalyeeyey kooxihii ku guulaystay tartan aqooneedkii bishii ramadaan, sidoo kalena u mahadceliyey idaacadda hiiraweyn iyo weliba qof walba oo kaalin ka geysatay qabsoomidda tartan aqooneedkaasi. fagaarahani ama goobtani waxaan dhihi karaa fahamka aan ka qabo waa meeshii ugu qiimaha iyo qaayaha badneed ee intan mujtamacan soo hor istaagayay ugu mudan inaan soo hor istaago. mugdi waxaa lagaga bixi karaa aqoon, jaahilka waxaa lagaga bixi karaa aqoon. haddii aan aqoonta horumarino waxaan naga maqan aakhiradeena adduunkeena iyadaan ku gaari karnaa.
waxaan rabaa marka labadii xaafadood kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kala galay degmada buulo berde xaafadda Oktoobar waxay gashay kaalinta koowaad waa bogaadinayaa xaafaddii kaalinta labaad gashay ee magaalada Beledweyne xaafadda Bundweyne